xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waayay bari hore saaka waxa weerar dhow jihay ku qaadeen magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo qiyaastii 90 km dhanka bari kaga beegan degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud waxana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo dhaxmaray dadka deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray deegaankaasi waxana halkaas iska caabin xoogan ay kala kulmeen Al-Shabaab dadka deegaanka ayadoo muddo dagaalkaas uu socday la isku adeegsaday hukoon noocyo kala duwan sida dadka deegaanka u sheegeen idaacadda kulmiye dagaalka ka dhacay gudaha degmada Baxdo ayaa ahaa mid xoogan isla markaasna waa xoogaysa oo ka dhacay gudaha magaalada waxaan dagaalkaas u geystay qasaare kala duwan oo isku jira dhimashada dhaawac walaw aan la xaqiijin karin intuu gaarsiisan yahay qasaraha ka dhacay dagaalka ka dhacay gudaha degmada Baxdo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dib looga saaray gudaha deegaanka Baxdo mana jirto wax wara ka soo baxay dhanka Galmudug oo ku aadan dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka ay kula wareegeen magaalada Baxdo oo markii dambe la sheegay in dib looga saaray xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga saaray deegaanka Baxdo ayaa dib ugu laabtay deegaanka Xilibi oo markii hore ay ka imaadeen sida ay noo xaqiijiyeen dad ku nool miyiga magaalada Baxdo oo Al-Shabaab ay si mareen xidmaha ka tirsan kuwa amaanka dowladda federaalka iyo Galmudug oo ka baxay magaalada Cadaado ayaa gaaray magaalada Baxdo waxayna halkaas ka bilaabeen hawlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen gudaha xaafadaha magaalada si ay u xaqiijiyeen amaanka magaalada saraakiisha ciidamada amaanka dowladda federaalka ee Galmudug ayaa dadku kulmay u sheegay in ay wadaan baartan ay ka wadaan gudaha magaalada iyo magaaladaas si ay u xaqiijiyaan inta uu gaartay qasar ka dhashay dagaalkii xubnaha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka maanta ku dhaxmay gudaha magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud Al-Shabaab ayaa inta badan weerar noocan oo kale waxay hore ugu qaadeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Galmudug oo ay ku wada soo yihiin ciidamada amaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug Xasan Axmed Maxamed Reedy kulmi Cadaad u doona Soomaali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray Bartelmaameedka Soomaali Sudanese waa badqabka bulshadeena